habi wanaagsan daawada yaal kuna soo dhawaada barnaamijka Aaway Caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin gabar kristaanka Pakistan ah oo la yiraahdo Asia Bibi oo xukun dil ah u xirnayd 8 sano markii ay aflagaadaysay diinta Islaamka ayaa xabsiga hadda laga sii daayay qodobada kale ee barnaamijka Caawana waxa ka mid ah mustaqbalka baaritaankii faragelinta Ruushka ee doorashada Mareykanka ayaa shaki ku jira kadib markii Donald Trump oo xilki ka qaaday xeer ilaaliyihiisii guud Jeff Sessions ninka sida kumeelgaarka u sii bedelay ayaa hore u sheegay in baaritaanka laga goyn doono lacagta waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan sida lafdhabar macmal ah ay u caawisay 3 nin oo naafa ahaa inay istaagaan oo mar kale lugahooda ay dib ugu socdaan dooda caawan waxaan ku eegi doonaa jaha wareerka ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii shalay uu iscaasilay madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo saameynta xaaladani ay ku yeelan karto doorashada gobolkaasi iyo guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya kala soco BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaan ku bilaabaynaa dalka Pakistan maanta waxa ka jira jahawareer ku aadan halka ay ku dambeysay haweeney reer Pakistan ah oo maxkamadda sare ay afis u fidisay Asia Bibi shalay ayaa xabsiga laga sii daayay waxana jira warar sheegaya in ay ka tagtay Pakistan laakiin hadda xukuumadda waddankaasi ayaa sheegaysa in ay wali ku sugan tahay waddanka gudihiisa ilaa iyo hadda ma jiraan wax rabshado ah oo waddanka Pakistan ka socda kasoo dibadda xiyadii dhacay toddobaadkii hore oo laga soo horjeestay go'aanka maxkamadda sare ee lagu sii daayay Asia Bibi oo xukun dil ku xukunay kadib markii la sheegay inay diinta aflagaadaysay dibadda xiyasha ayaa ku dooday inay mudan tahay in Asia la dilo maadaama la sheegay in Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay ay aflagaadaysay mar ay iyada iyo dariskeeda isku dhaceen inkastoo eedeymahaasi dhowr jeer ay dafirtay Maxamed Cabdi Xaraare ayaa inoo haya qodobkan oo ah mid dadka Pakistan ay ku kala qaybsan yihiin dadka diintooda ku dhagan ee Pakistan mowqifkooda ku aadan Asia Bibi waa mid cad inkastoo ay maxkamadda sare cafis u fidisay waxa ay ku adkaysanayaan inay tahay dambiile mudan in la dilo toddobaadkii hore waxa ay kiciyeen dibadbaxyo rabshado wata oo ku khasbay in ra'iisul wasaare Imran Khan uu ogolaaday in Asia Bibi lagu soo rogo xanibaad si aanay dalka uga bixin si kastaba ha ahaatee warbixinna ayaa tabaxaya in dowladdu ay u aragtay inay wax ka taraysa sugidda amnigeeda arrintani waa arrin weyn waana mid halis ah waxaan isleeyahay saacadaha soo socda waxay noqon karaan kuwo isdhexyaac badan waxaa laga yaabaa in dadkii dibadbaxa sameeyay toddobaadkii hore ay dib ugu soo noqdaan dariiqyada Asia Bibi magaceeda saxda ah waa Asia Nuren waa hooyo shan caruur leh 8 sano ayay u xirnayd xukun dil ah iyadoo lagu eedeeyay aflagaada diimeed kadib markii iyada iyo dariskeedu murmeen waxa ay ku eedeeyeen in ay aflagaadaysay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waa eed ay marar badan dafirtay waxa ay xubin ka tahay dadka tirada yar ee kristanka ah ee dalkan waxa ay bartilmaameed u noqotay dhaqdhaqaaqyada islaamiyinta ee Pakistan arrintani ma aha in qof noloshiisu ay halis ku jirto oo keliya waxaa su'aal la gelinayaa dastuurka dalka xaaladaha diimaha iyo sidoo kale waxaa su'aal la gelinayaa sida ay hay'adaheennu u shaqaynayaan waxaasi ma aha wax aan taageeri karno Asia Bibi ayaa xabsigan laga sii daayay laakiin lama oga iminka halka ay ku sugan tahay afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay weli ku sugan tahay dalka Pakistan dadka qaar ayaa sheegaya inay dalka ka tagtay kiiskeedu waxa uu tijaabo u yahay awoodda dimuqraadiyadda dalka Pakistan bal markana inay eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa 12 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay maqaaxi ku taala dowladka Los Angeles booliska ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu ahaa nin horey uga mid ahaa ciidamada Marineska ee Mareykanka waxaa laga shakiyay qaba inuu qabay xanuun dhinaca dhimirka ah waxaa la aaminsan yahay inuu isaguna istoogtay weerarka kadib lama ooga ujeedada weerarkaasi ka dambeysay hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in aanu isku dhiibi doonin isbahaysiga Sacuudigu horkacayo wuxuu dadka deegaanka iyo taageerayaashiisaba ku booriyay in ay ka hortagaan weerarada ay dowladdu ku qaadayso magaalada dekadda ee Xudeyda halkaasi oo xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan dhinaca kalena hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa mucaaradka uga digtay in ay cisbitaalada u isticmaalaan ujeedooyin military
شركه سامسونج ايا سو بندقتي تليفونكودي اوغو هوريي ا لا لاابي كرو شركه وهاي بخي او بخيسه تليفونكن عصب تليفونكي تكنولوجيا ده مستقبلكا وحانا او ليهي الهه تاتش سكرينكا ا لا تابانيا دلدا او سي دغدغا لو لا لاابي كرو مركيبنا وها كاب سو موقنيا 3 ابلكيشن دونالد ترامب ايا شقده كيريي خير الهاليهي سي جود جيف سيشنز labadanin waxay isaga hor yimaadeen Paris-ti Ruushka ee ahayd in faragelin ay ku sameeyaan doorashadii 2016-kii aqalka aad wuxuu sidoo kale kaarka saxaafadda uu ka qaaday wariyaha CNN-da kaasi oo madaxweyne Trump ku tilmaamay qof edeb daran oo aan wanaagsanayn shir jiraa oo ku saabsanaa doorashadii dhexe Yasmin Ahmed ayaa ka warramaysa Jeff Sessions si wanaagsan ayaa loo soo gootiyay markii uu ka tagay wasaaradda cadaaladda waxaa jagada xeer ilaalinta mahadcelin loogu siiyay taageeradii uu u hayay Donald Trump. Balse waraaqadu isku casilay waxay muujisay in madaxweynaha ceyriyay kadib markii isku haleyn waayay Sessions. Make America great again. Madaxweyne Trump wili ma cafinin Jeff Sessions. Sababtoo ah wuxuu ka baxsaday kormeerka baaritaankii fargelinta Ruushka ku sameeyay doorashada Mareykanka ee 2016-kii. Xisbiga Dimuqraadiga iyo qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga waxay ka baqayaan in madaxweynuhu isku dayo in soo gabgabeeyo baaritaanka hoggaaminaya Robert Mueller. Waxay abuuri doontaa dhibaato dastuuri ah haddii warbixinta hor u dhac ah ay noqoto mid lagu soo afjaro ama lagu xakameeyo baaritaanka Mueller. I think it was a great victory and actually some of the Waxaan loo maleeyaa in madaxweyne Trump ku jiro difaac kadib markii xisbiga dimuqraadiga la wareegay golaha wakiilada ee doorashadii xilliga dhexe waxayna u muuqataa dagaal uu kula jiro saxafada intaas ayaa ku filan madaxweyne mid ma ku waydiin kara madaxweynuhu wuxuu qabtay shir jaraa'id wuxuuna ku maagay wariye ka tirsan CNN Jim Acosta intaas ayaa ku filan dhig makarofan madaxweyne ma ka walaacsan tahay in dacwad lagu soo oogayo baaritaanadan socda waxaan ku leeyahay ceeb ayay CNN ku tahay inaad ka shaqeyso qof aan edeb lahayn oo xun ayaa tahay hore u soco aqalka cad ayaa arintan ku tilmaamay dhaqan aan la aqbali karin wuxuuna sheegay inuu gacmihiisa saaray shaqaale tobar u joogay aqalka cad oo isku dayday inay ka dafto makarfoonka CNN ayaa warkaas beenisay waxayna taageerayaan wariyahooda waxaan ahay Jim Acosta saraakiisha sirdoonka ayaana i weydiinaya aqoonsigeyga hadda waxaa Jim Acosta laga qaaday waraaqihii aqoonsiga waxaana xalay laga hor istaagay inuu galo aqalka cad bal markana xagga caafimaadka saynisyahanno wadanka Switzerland u dhashay ayaa awood u siiyay saddex nin in markale ay dib u socdaan kuwaasi oo hore lagu sheegay in noloshooda aanay dib u socon doonin cilmi-baarayaasha ayaa qalab ugu xiray ragaasi laf dhabarka taasi oo kor u qaaday dareemaha lugaha dareemo si xun markii hore u dhaawacmay ayaa u soo muuqday in ay soo korayaan inkastoo aanay daawo ahayn haddana waxay saynisyahanadu ay rajaynayaan in mustaqbalka arintani ay yelan doonto natiijo wanaagsan sida uu ku waramayo Usmaan Cabdi Xasan Dhaqaatiirta David waxay u sheegeen in uu san dib u soconayn hadda buuraha Albis waxa uu socon karaa in ka badan hal may qalab dhabarka kaga xiran ayaa noloshiisa wax ka bedelay To me it means a lot aniga ahaan wax weyn ayay ii tahay waxaan qabaa inaad isku daydo waxa aanan macquul ka ahayn si ay macquul u noqdaan waan la yaabay inaan halkaas gaarnay wanaag ayay ahayd kani waa David oo ku tababaranaya sanad ka hor qalabka ku xiran Simon waxa ay ka dhigan tahay daar markuu u dansan yahay ma dhaqaaqi karo markii la daaray socodkiisa ayuu sii watay dareemaha laf dhabarka waxa ay farriimaha maskaxda u diraan lugaha dadka qaar waa naafo marka ay dareemuhu dhaawacmaan inta badan xaaladaha dareen yar ayaa jira balse ma ahan mid dhaqaaq abuuri kara qalabkan waxa uu kordhinayaa dareenkaas si David uu u socdo taas oo kaliya ma ahan dhaqdhaqaaqa soo noqday waxa uu u muuqdaa inuu hagaajinayo qaar ka mid ah dareemihii dhaawacmay waa tan natiijada David 10 talaabo ayuu socday iyada oo qalabku dansan yahay What was very unexpected waxaan aadka loo filinayaa ahaa hagaajinta aan aragnay ee laf dhabarka waxaan u baahanahay inaan fahanno farsamooyinka ku hoos jira waxa aan ku aragnay xayawaanka ayaa ah in dareemayaasha ay dib u abuurmayaan iyagoo maskaxda dib uga xiraya laf dhabarka David waxa qalabkan ku xiray mid ka mid ah kuwa cilmiga dareemaha maskaxda ugu horeeya dalka Switzerland 10 sano ayuu naafa ahaa kadib markii uu isboorti ku dhaawacmay
waxaan muddo dheer ka shaqaynayay caafimaadka dareemaha maskaxda. Hadda waxaan ogaaday markaad lafdhabarka ka dhaawacanto muddo kadib haddii uusan horumar jirin, sidaas ayay iska ahaana. Waxaan ogaaday markii ugu horreysay ayaa ah isbeddel, xitaa heerka ugu xun. Taasina waa wax cusub. Stim on. Okay. Start message sent to implant. David waxa uu ka mid yahay bukaanada ugu horreeya ee ka faa'iidaystay daaweyntan. Qalabkan markasta uma daarnaan karo David sababtoo ah waa xanuun haddii uu muddo dheer daarnaado. Aaladdana diyaar uma ahan in cid walba adeegsato, balse cilmi baarayaasha ayaa sheegaya inay rajaynayaan inay sare u qaadaan qalabkan si loogu tijaabiyo qaybaha kale ee adduunka muddo 3 sano gudaheed. Waa horumar cajiib ah. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook, fadlan raadi BBC News Somalia, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo kala duwan, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe aad ku daawan doontaan caawa dooda oo aynu ku eegi doonno jahawareerka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed kadib markii uu shalay iscasilay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saameynta xaaladani ay ku yeelan karto doorashada gobolkaasi dhowaan la filayay inay ka dhacdo iyo weliba maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya guud ahaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caawa ee caalamka ee b b c. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balan in xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Gabar Kristaanka Pakistaan ah oo la yidhaahdo Asia Bibi oo xukun dil ah ku xirnayd 8 sano markii ay aflagaadisay diinta ayaa xabsiga hadda laga sii daayay. Mustaqbalka baaritaanka faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka ayaa shaki ku jira kadib markii Donald Trump uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihiisii guud Jeff Sessions, ninka sida ku meel gaarka u sii bedelaya, ayaa sheegay in baaritaanka laga goyn doono lacagta la siinayay. Barnaamijka caawa ee doodana waxaanu ku eegi doonaa xaaladda jahawareerka ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii uu iscasilay madaxweynihii maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan shalayto. Dooda waxaa nagala qayb galaya haddaba Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhinaca magaalada Muqdisho qadka uga jira oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdiqaadir Sheekh Abuukar oo ah gudoomiyaha ururka golaha badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka hore, marka waxaan jeclahay inaan ku bilaabo qadka magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud. Waxaan rabaa marka hore inaan su-aasha ugu horreysa adi aan ku weydiiyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Senator, waxaa 17-ka bishan la filayay in ay dhacdo doorasho, marka jahawareerka taagan la eega, marka ma kula tahay in doorashadii ay qabsaba mayso? Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan adiga iyo b b c da iyo daawadayaasha iyo Cabdiqaadir, waa mahadsan tihiin. Aniga aragtideyda, haddii ma aragtay jidkii saxda ahaa lagu socdo oo baarlamaanka shaqadiisa ay qabsadaan, ciladii farsamo ee ku dhacday guddiga doorashooyinka la saxo waa laga yaabaa in laga gaadhsiiyo, laakiin haddiiba ay dib u dhacdana maalmo oo arrimo farsamo ah oo proceskii un ay ku tegeyso oon dib u dhac weyn ahayn ayaa laga yaabaa in lagu darsado. Marka doorashada guud ahaan aniga waxaan aaminsanahay inay ku dhici karto 17-ka November insha allah. Cabdiqaadir, waxaad tahay gudoomiyaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed, marka inkastoo waddanka banaanka aad ka joogto, Sweden aad joogto, ma is leedahay ma la qabta aragtidaasi Xuseen senatorka? Marka hore waa mahadsantahay Farxaan iyo dhammaan wariyayaasha idaacada b b cda caawa shaqada iskale iyo kuwa kaleba. Runtii marka aad fiiriso xaaladda hadda la joogo iyo dhaqdhaqaaqyada badan socda iyo maaragtay iscasiladii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo waqtiga kooban oo aan la filaynin arrinta ku dhacday, runtii sidau sanadka sheegay, runtii waan la qabaa guud ahaan. Laakiin waxaa moodaa xoogaa maadaama ay arrintu isbedeshay oo si kadis oo aan la filaynin uu madaxweyne Shariif Xasan uu ku baxay,
in laga yaabo loo baahdo sida war uu sheegay maaragtay senatorka in wax yar oo maaragtay dhinacga maaragtay arrimaha in la dhammaystiro maadaama ilaa iyo 15 xubnood ay iscasileen isla markaasna maanta waxaa jira musharaxiin oo gaaray ilaa iyo maaragtay dhowr 89 musharax meelaha in ay codsadeen in dib loo dhigo si maaragtay ay usoo diyaariyaan marka waxay ku xirantahay hadba jawiga meesha waxay ku xirantahay sida markaan laakiin sidaa sheegayso Cabdiqaadir sidaa sheegayso waxaad leedahay 15 xubnood baa iska casilay guddigii doorashada 10 cisha ka dhiman madaxweynihii si lama filaan isku casilay 10 maalmood gudahooda sideed rajo uga qabtaa in wax lagu hagaajiyo waxay ku xirantahay hadba sida ay soo fahmaan musharaxiinta marka meesha jooga oo maaragtay dareenkooda iyo maamulka hadda maaragtay uu ku milgaarka oo maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka oo si kusime u yahay Cabdiqaadir Sheekhuna hadba siday u shaqeeyaan marka waa shaqo adag runtii u baahan in kalsooni una baahan maaragtay dad farsamada ku wanaagsan in maaragtay meeshaas ay helaan kalsoonida dadka musharaxiinta iyo kulli dhammaantood inay helaan waa muhiim oo aan gartay Senator Hussein Sheekh waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga dad fara badan waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya faraha kula jirta oo meesha wax qasaysa oo dadkii deegaanka xitaa waxay qabaan fikrada ay leeyihiin dadka iyaga inay wax go'aansadaan waa la quursanayaa oo waxba korna ugala keenayaa arrintaas wax ma ka jirtaa arrintaas aadad mahadsan tahay farxaan muddaba waan kusoo celcelinaynay oo waan sheegaynay dareenka dadkaas deegaanka koonfur galbeed ku nool iyo siyaasiyiintooda way qabaan dabcan dadku doodaya xukuumadda federaalka waa shaqadeeda laakiin in murashaxiinta oo dhan aan cadaaladdu sameynin in proseska la sameeyo in siyaabo kala duwan loo sameeyo ayaa meesha ka socota oo ay ka mid tahay arrin maaragtay musuqmaasuq lagu tilmaamay arrin ay ka mid tahay in xildhibaanadii halkan la keenay marka daliilaad tira badan markaan aragnay oo banaanka lala joogaba aqalkii sare ee baarlamaanka had ka tirsan tahay xukuumadda federaalka ku haysa waxaan sii rajeyninaa Xuseen aqalkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya annaga waxaan ku eedeynaynaa dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay ayada mataqaana musuqmaasuqa wado daliilaadkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in diyaaradda lagu geeyay baabuur in maaragtay xildhibaanadii lasoo kaxaystay in lacag la qaybinayay in la isku dayayay in maaragtaysi awoodii dowladda looga faa'iidaysto in lagu taageero murashaxiin gaar ah arrintaasu xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa aan ku tuhmaynaa inay qaybinayso dabcan banaankay bala taagan yihiin xildhibaanadii halkan aan ku arkaynay hoteelada la keensaday lacag loogu qaybinayay oo ay wariyaasha iyo soomaalida oo dhan indhahay ku wada hayeen laakiin Xuseen tuhun iyo wax cadayna waa labay kala yihiin marka ma tuhun baa wixii numisa waa wax cadayna in lacag la qaybinayaad haysan yaa se qaybinayay waa cadayn baan haynaa lacaga baa la qaybinayay waxaan qaybinayaa maaragtay dad ay xukuumad soo dirsatay waxaa loo qaybinayaa mataqaana baarlamaankii maalin walbaan ku dhex jirnaa waan aragnaa cadada la qaybinayaan ognahay meesha lagu qaybiyaan ognahay waqtiga la qaybiyaan ognahay taas hadda maaragtay daliil badan ba uma baahna waxa aan rabno ayaa ah in la joojiyo loo sinaado maaragtay murashaxiinta oo dhan ay noqoto meel maaragtay ay dowladda federaalka Soomaaliya xaakimnimadeeda ay mataqaana lagu kalsoonaan karo hadda uma jeedno in lagu kulsaanaan karo laakiin waan gartay Xuseen waan kugu soo laabanayaa Cabdiqaadir oo Stockholm qadka uga jiraan weydiinaya Cabdiqaadir Abuukar eedeyn buu jeedinayaa senatorka lacaga la qaybinayaa buu leeyahay fikradda ma ku raacsan tahay in waxaas ay jiraan runtii markii aan fiirinay warar badan oo dhinaca mediaha iyo eedeyn badan oo dadka bulshada ay soo jeedinayaan waxaa jirta guux badan runtii oo bulshada ka guuxaya in ay jirto in maaragtay la suubiyo maaragtay musuqmaasuq ama maaragtay dad gaar ah rabay in maaragtay gooni loo maaragtay wax loo siiyey laakiin ma hayna wax cadeyn ilaa hadda maadaama wax walba loo baahan yahay inaad cadeyso markii aad wax dacweyneysa ama aad eedeyneysa marka laakiin waxaa jirta guux xoog badan oo dhinaca media ah dhinaca shacabka ah dhinaca maaragtay bulshada aad maaragtay arrintan ugu shakisan yihiin laakiin waxaa muhiim ah
waan u isleeyahay aan halkan ugu jeedinayaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahaas dhan in faraha lagala baxo waayo bulshada Koonfur Galbeed waxa ay soo martay 4 sano oo hadda madaxweyne Sharif Xasan oo madax ka ahaa runtii oo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca maarta amniga dhinaca siyaasadda burbur weyn uu ka jiro marka si aysan burburkii u soo dhicin ama mid ka daran u soo dhicin in bulshada loo daayo ayagu wax ay doonayaan inay doortaan qofka ay doonayaan ama maaragtay in musharaxa ay doonayaan ay xubnaha golaha maaragtay baarlamaanka laakiin Cabdiqaadir badbaadiyo waan gartay inta ka yar oo Sharif ka tagay in loo badbaado waa in maaragtay faraha lagu qaada oo aan ay u dhacdaan doorasho cadaalada inay dhacdo weeyaan waan gartay labadiinaba gobolkaad ka soo wada jeedaan waxaan rabaa inaan su-aasha xagga u wareejiyo senator xuseen sheekh oo khadka muqdisho uga jira xuseen cabdiqaadir oo maqlaysa wuxuu leeyahay adiguna waad ku raacsan tahay marka adinkii gobolka ka tirsanaa oo adigoo golihii aqalka sare ka tirsanaa haddii aadan xal haynina xaggee loo soconaya marka hadda alxamdulilaahi sheekada wax badan way iska soo furfurtay meelihii hore hadda ma joogto waxaan rajeyneynaa insha allahu in maaragtay shaqada ay sideedii kusoo noqoto baarlamaanka Koonfur Galbeed ay shaqadooda qabsadaan xubnihii dhinaca maaragtay la dhammaystiro jadwalkii dib loogu soo noqdo oo maaragtay guddiga intay fariistaan jadwalkii mar kale dib usoo saaraan haddii waqti lagu daraayo haddii kale ay ku timaado arrin farsamo ay ku timaado dabcan hadda waxaan rajeyneynaa in arrinta ay gacanta kusoo noqotay faragelinta waa meesheeda murashaxiinta oo dhan hadda waxay isku raacsan yihiin in maaragtay loo daayo baarlamaanka loo daayo guddigiina ay howsha hore usii wataan waxaanse rajeyneynaa insha allahu arrimaha tirada badan ee culayska lagu hayo murashaxiinta madqaana ay leeyihiin dib hanool kuga dhiga waxaa ka mid a faragelinimaha lagu hayaa ka mid a gacanta lagu hayaa baarlamaanka kalsooniyaan ku qabnaa shacabka Koonfur Galbeed kalsooniyaan ku qabnaa inay howshaan sidii la rabay oo daahfurnaan lay u maamuli karaan marka waxaad leedahay halaga joojiyo cabdiqaadir adaan ku siinayaa horta waxaan eeda usoo jeedinhayaa dhammaan xubnaha dowladda federaalka u matalhaya Koonfur Galbeed ha ahaado aqalka hoose ama aqalka sare hawsheedii gabay oo bulshada Koonfur Galbeed ugu tagay meel cillo ah oo 4 sano la joogay aysan ka hadlin dhinaca arrimaha maaragtay nabadgelyada oo aysan ka hadlin arrimaha siyaasadda oo ay noqdeen dad maaragtay runtii intooda badan way jiraan qaar badan oo ka hadla runtii oo aad maaragtay uga hadla arrimaha dhibaatooyinka bulshada laakiin intooda badan waxay noqdeen kuwa xamar iska jooga Muqdisho hoteelada jiifa oo aanan runta ka hadlin maamulka Koonfur Galbeedna runti ku taageeray dhibaato inteen hadsoobwaheed marka waxaan leeyahay waxaa loo baahay inay muujiyaan midnimo waxaa loo baahay in ay usoo tagaan dhammaan xubnaha oo baarlamaanka labada aqal oo masalahaya Koonfur Galbeed inay usoo tagaan arrimahaas ay ku midoobaan cabdiqaadir abuukar sheekh cabdiqaadir waqtiga naga dhammaaday haddaad u mahadsan tahay adiga iyo senator xuseen sheekh waad mahadsan tihiin daawadayaal barnaamijkii caawa ee dooda waanu ku eegeynay xaaladda dhinacaasi ka tagan gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa intaanu mar kale dib dhammaantiinba u kulmayna waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal nabadgelyo.